Shir jir ayadoo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Hawd iyo degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa gudoomiyaha xisbiga wadani ugu hambaliyay qaabkii uu xaliyay khilaafaadkii muddooyinkii u dambeeyay ka jiray golaha wakiilada Soomaaliland ee la soo afjaray. Kulanka waxaan isugu nimid annagoo ah aqoonyahanada koonfurta Hargeysa inaannu halkan ku muujino taageerada ballaaran ee aan u qabno xisbiga mucaaradka ee wadani ee guushiisa muuqato. Sidoo kale inaannu halkan kaga hambalyeyno musharaxa xisbiga mucaaradka ee wadani ahna gudoomiyaha xisbiga roolkii diblomaasiyadeed ee uu ka qaatay xalinta khilaafkii golaha wakiilada Soomaaliland. Maynbaa warka guud ahaan Soomaaliland marka laga maynbaa warka cidda wax bedesha waxna doorata waa dhalinyarta. Marka laga sii tago degaan ahaan marka loo eego maynbaa warka cidda siyaasiga abuurtaa waxa weeye waa dhalinyarada. Annaguna waxaan diyaar u nahay markasta siyaasiga taladeeda qaata, siyaasiga og dadkiisa, siyaasiga ku socda hanashada iyo hadafkii ummadiisu u doorteen, kaasaanu inta badan annaguna garbihiisa nahay. Gudoomiyaha xisbiga wadani ahna musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo rintii aan ku hambalyeynayo arintii geesinimada lahayd ee uu ku dhameeyey khilaafkii ka dhex aloosnaa golaha shir gudoonka golaha oo runtii ay u muuqatay inuu dhameeyey si odaytinimo dal jacayl iyo dad jacayl ku jiro oo aad ka dareemi karto sidii ay hawshu u dhamaatay. Waxaan ognahay inay ku yartahay inta badan dowladaha Afrika ama caalamkaba musharax mucaarid oo dhameeya arrimaha noocaas oo kale iyadoo ay joogto xukuumaddii iyo xisbigeenu talada u dhiiban. Halkan isugu nimid inaanu ka hadalno taageerada miisaanka leh aanu runtii u hayno xisbiga wadani. Deegaanada runtii waxay taageero buuxda u hayn jireen xisbiga kulmiye, laakiin waqtigan hadda la joogo way kala dhaqaaqeen. Taana waxaa sabab u ah 7 sano ee xukuumaddaasi xisbiga talada dalka haysay hal riigbiyood ama hal wado oo ay maanta u sameeyeen deegaanadan haba yaraatee ma jireen. Gudoomiyaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi hadafkii aanu ku wada soconnay waa fuliyey shirweynihii xisbiga Oktoobar la qabtay ee halkan ambaasador ka dhacay, ayaana la fuliyey Cabdiqaadirna waxaa loogu doortay gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga wadani markuu xidho 5-4 ciishe madaxweyne noqdo. Waxaan maqlayay dad le gudoomiyuhu wuxuu ka leexday hadafkii aanu ku wada soconnay. Waxaa laaliyay wuxuu gudoomiyuhu ka leexday ma jiro. Waxa weeye ninkii doonaya waxa weeyaan in aan halgamayne marka ay xaaladu kululaatay iska cararaya. Waxaa laaliyay waxa anaga nagu kordhinaya ma jiro. Xamse Xirsaxay, Telefishinka Caalamiga Saab TV, Hargeysa.